madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hoggaaminayo oo warsaxaafadeed ka soo baxay warbaahinta madaxtooyada lagu sheegay inuu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Safarkan shaqo ee wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo ay ku tageen Addis Ababa ayaa la sheegay inuu qaadan doono muddo maalmo ah, isla markaasna uu kulamo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta dalkaasi. Safarkan wafdiga madaxweynaha waxaa ku weheelinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana magaalada Addis Ababa ku soo dhoweyn doona wufuud uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cabdirsaaq Ataash iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya Dr. Anna Aadan Ismaaciil. Ugu dambeyn, safarkan wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland ay ku tageen dalka Itoobiya ayaan wax faahfaahin oo dheeraada laga bixin ujeedadiisa oo lagu sheegay safar shaqo maalmo qaadan doona, balse gudoomiyaha xisbiga u cidin Jeneraal Faisal Cali Waraabe oo ka hadlay safarkaasi ayaa shaki weyn ka muujiyey. Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweynuhu waxa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti Itoobiya, bal horna waa fiixan galaystay yoo cidna la tashan waa ka inoo soo xambaari gaarey farmaajo war maanta bal ay uuro furanaya iyadoo shan gale noota ninkani wuxuu u tegayay sayid maashaa ilaa Itoobiya ee fartuu loogu yeelayo maanta waxaan war maxaa ninka iskicini weydo wixii waa ka baxay. inta aynu ku hadlayn waxa dowladda shakhsiyaadku waa in danta guud sanaadintii waa kan waa dirtu laga hadlaa si nabad loo afkeen lahaa waa laga hadlaa. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.